رئيس الوزراء حكومة فدرال كأهي سوماليا مدن حسن علي قيري يا كرمير كتغي وزارة قرشينتا مالغشي غي هرمرينتا دقالها دلك رئيس الوزراء يا لكل مي وزيركا وزارة وحاونا حق وريسي ليشي وزيركا ووزير جمال محمد حسن وزيركا قرشينتا مالغشي غي هرمرينتا سوماليا جمال محمد حسن او كور بحيي kormeerka raisul wasaaraha xasan cali qeyre ay uu ku tagay wasaaradda ayaa waxa uu sheegay in uu u gudbiyay raisul wasaaraha xog badan oo ku aadan sidii ay wasaaraddu u shaqeyso iyo sidoo kale talaabooyinka horumarka ay sameysay wasaaradda maalgashiga dhaqaalaha dalka Soomaaliya waxyaalaha aan ugu soo bandhignay ama aan wasaaraha u sharaxno waxa ka mid ah heerka uu maray dhaqaalaha waddanku kobaca dhaqaalaha qiimaha maciishada kala duwan waddanka qorshaha qaranka meeshuu marayo iyo heerku marayo iyo mashaariicda waddanka socota gobollada kala duwan iyo degmooyinka iyo dowlad goboleedyada dhammaantood heerkay marayaan iyo xaaladdoodu ay tahay guud ahaan GDP-ga waddanka maanta meeshuu marayo arrimahaas oo dhan ee wasaaraha warbixin ka siinay waxaan kaloo warbixin ka siinay maalgashiga waddanka imaaneysa meelaha ay haysanayaan caqabadaha hortaagan fursadaha jira arrimahaas oo dhan waxaan uga warrannay oo kale golaha dhaqaalaha qaranka oo ay halka warbixin ka jeediyeen ay ka jeedisay directorkii arrimaha qaybta unugga falanqaynta dhaqaalaha siyaasadda dowladda marka arrimahaas oo dhan ayaanu wasaaraha soo bandhignay waxaanu kaloo soo bandhignay qaybta kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda waddanka warbixintaas oo muddo socotay welina aan ku dhex jirno ayaa wasaaraha maanta ka dhageystay shaqaalaha kala duwan agaasinada kala duwan wasaaradda insha allah waxaan rajaynayaa in warbixintan iyadoo faahfaahsan aan dadka la sheer garayno waxyaalaha kala duwan ee waddanka socda waxaan rajaynayaa haddii la imaan soo socda inaan saas oo kale aan baahin doono saan hore ugu baahin jirnay bil kasta 15-ka ayaan soo saarnaa maciishada waddanka 9 ka tiira qorshaha qaranka warbixin aan ka soo saarnaa maalgashigana waxaa ka warbixin ma ka socota website gaarna loo sameeyey marka arrimahaas oo dhan horumarka ayaan wasaaraha u sharaxnay kormeerka ra-iisul wasaaraha uu ku tagay ayaa waxa uu kula kulmay agaasimiyaasha wasaaradda iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya Mahad Xasan Cabdi Mahad Tawakal Star TV Muqdisho